بسم الله الله أكبر سلام تسلام كان السلام يا دكتور سومالي هذا دمان تيم بعد بندى السلام يا وني شو دوين يا دمان تيم بقى وحن هل كاك ساق راي ما أنت هجي اللي جب حيي هرجي سمحة كتيرة هجي والله جب حيي هرجي سمحة كتيرة معنى هيدو بل وحن يصير دول تاعنا ما أنت حالات دن شح شح ده هرجي سام يدك يدي كورونا ده سوق صعب حمي يدي ده نجيمي وحنو كلا قادو أن أريمه أن استول صار صار سيو كلا هريان وحن دعوة ده هن شبيه وحن دعوة ده قايلين أيه وحن دعوة ده ما رح نقامل له أو سياسيين له أو شعب له كورونا ده سوق تجيب عن دعوة ده ده كاسو مني يركسوا قاده يا إياه وحن كفليني هرت مرك هره ده كاسو ماله ده هل كان كتشرو intee nu goobjoogo oo ahayn in isloogni waa 8 bilood oo laas aanood la garaacayay guriye la maduugay caruur feero dad qaxay dhaawac dhimasho loo kala eegin madaafiic da sodon hoobiye maxay BM aan loo kala soocin inta warin hal habeen ayaa wax ku dhacay hal habeen 9 bilood la garaacayay هل كي هبين وحن نكفل إني يوح كيمين بين إيجي نسير دول تاجي ندك الصومالي دو ويا هاي هبين كي والله قد كاري ويساق حين ويسكجي مادن خجي ريان يي يصدح ده بقول يا كنتم كجاري تين كذا وتي مش هي دونا بيسو جاري كري الهاي لكن واحد هذا هل كبيش ندكتو نكيد دافو أمر بالغسية نكيد دافو it's up to you markay reerkood halkii ugu baaleysay marayeen ayay iyagu sii yaacay daawanay askaga hadan markii aan weydiiyay subaxii ee aan ila sida wuxu dhaceen waxa aan markhaati xasan oo maanta waxaad ka ahaata in badan baad markhaati ka ahayde maanta waxaad markhaati ka ahaata inaannu mar labaad axdig gelinay axdi alle inaannu gelinay inaannu mar labaad markhaati ka aho waan ka haygan koodi waxa ka dambeysay hadaba maxaynu filayni waxaanu ka filayni xaqan kale ee hargeysa waxaanu ka filayni qodobka koowaad inay u mahadnaqaan salaadiinta madax dhaqameedka garaadada maamulka SSC iyo madaxweynaheeda inay u mahadnaqaan oo ugu mahadnaqaan maxay inay dhaqaale ay ku soo caawiyaan dadkooda boqolaalka ah ee dhaawaca iyo kuwa maxay tahay maxaabiista ee ayda laga soo qabtay ee la badbaadinayay ee hadii la doonayo in la diro inankay raahdeen waa la dilay waa la idin daawadsiiyey dib baan uga hadlitaa ee intay ayda iyagoo ka soo qabqabanayo dili lahaa ayna daawadsiinayeen isay u nabadgelinayaan u badbaadinayaan waxaanu ka filaynay in ay raahdaan dadka UN ma haddad kani daawaceen uun aynu daweysano nimanka ku caawina waa taas taa ka filay waa qof waxaan ka filaynay inay mahadnaq u mahadnaqaan dadka badbaadiyay dadkooda ee iyagoo yaacaya layn kari lahaaye magaalooyinkooda gubi kari lahaaye soo geli kari lahaaye cidi ka hor taagnayn ciidan jabay oo yaacaya siday doonaan bay ogolay inay ugu mahadnaqaan bay ahayd joojinta ay ka joogeen ee xadkoodii aanay u soo dhaafin iyagoo iyaga 15 sanadood la haystay 8 bilood ugu dambeeyayna la garaacay mucjiso waxaanu ka filaynay inay dadka u duceeyaan inay sharaf iyo qadarin siiyaan maxaa ka yimid haddaba waxa ka timi waxaan daawaday nin korneyl ahaa oo inta reerkooda la laayay oo militariga loo qariyay oo dabeetana intuu carooday korneyl ahaa oo cararay oo jidka sii ordaya isagii 10 inanoo ay ilmaadeer yihiin oo la eriyinayo laga daba tegayo ayaa inan ila soo hadlay wuxuu ku dhiniyo adaa Soomaali weyn af yaqaana adaa Soomaali weyn af garanaya niyaho buud la noola hadal ma geli karo waa la dilayaa haddii aanay ogolaanshiya nasiinin telefoonka dhig baan ku oray Sweden buu igala hadlayay Puntland baan la hadlay wasiir baan helay wuxuu ii helay gabadh ay Abdulwali Gas ay yihiin family annaguna dhinac family ka nahay
oo dadkii aabayaashood madaxda waaweyn ahaa waxay ugu tii 20 minuud ugu soo celiyay telefoonkii bay la cararta waan u sheegay waxaan ku dhinno soo daayay waa jabhad cusub oo ka soo carootay dadka isleenay ee la leenay soo no soo daayo la hadal way hebuur oo la hadlay qarnu la hadlay wuxuu yiri hal soo daayo hal soo dhaweeyo ninka waxa la yiraahdaa waxa loo oran jiray caare ninkii sidii baa lagu dajiyay waan la hadlay mar labaad raashinkii baa loo keenay waa la dajiyay boqorkii waa cid soo diray si fiican baa loo macsuumay nimankii waa laga reebay nimankii intay daba galeen ayay markay xadkii buulaan ogaadeen inuu galab iskaga soo noqdeen ninkii sidaa lagu badbaadiyay ee harti badbaadiyay ee istoodhida timirta iyo sokorta iyo bariiska uga buuxiyay qaadka barbar dhigay $120,000 nafarta ka saaray oo Suuriya ayaa maanta u hanjabiyay maanta waa tan dadkii hadaba waa kuwan dadkan idinka sheekeynaya waa kuwan dadka aan doonayna in aynu bal hadda eegno dadkana in aynu alana iskareyno waa kuwan ninkii maanta wuxuu hanjabiyay harti ayuu hanjabiyay ciidanka la isbarbar taago waynu ku noqon laascaanood iyo xadkeenni buu lahaa waa nafsiga waa kan dadka nafsi baa qool ku soo xidhaya oo soo celinaya weliba mar labaad soo celinaya weli lagama dhamaysan dadkan weli kama u dhamaanin cuqubada ay galeen iyo dulmiga weli ma u dhamaanin way soo noqonayaan mar labaad waa la soo celinaya waxa xigtay garoonadii baa la isugu soo baxay dumar iyo caruurtii baa loo yeeray waxaan daawanayay garaa uga suldaankii guud ee meesha la yiraahdo dadka la yiraahdo isdaaqiisamka iyo dadka la yiraahdo garxajiisamka ama isanamiisanka oo kaliya ayaa ka dhexeeya dadkii la isku oran jiray ayaan daawanayay waa suldaanka guud waxay u soo xireen dirays waa markii ugu horreysay adduunka aynu aragno suldaan ama nabadoon dirays inta koofiya sharaftii laga bixiyey oo laga tuuro musqul laga garhiday dirays loo geliyo iyo koofiyad iyo loo geliyo faraatiyaal aad moodo kuwan dad caabuda kuwa caabuda cadceeda iyo caabudo waxaan la yidhaahdo jinka loo soo geliyo sharaftii iyo koofiya sharaftii ayay suuli kaga tuureen waan daawanayay isna wuxuu ku hadlayay waatan oo kii ugu sarreeya dhaqanka kii xukumayay iyo kuwii xisbiyada ayaa daawanayseen maanta waxay ku hadlayeen maxay yidhaahdeen xadkayagii waa inaan soo xidhnaan tagno waa inaan dib tolaay dhulka iyaga u qabsanno tolaay ma maanta ayaa layna gumeeyey maanta dhulkeennii raggeennii la laayay maanta dhulkeennii laynaga soo saaray maanta xuduudkeennii tolaay waa inaan xuduudka soo taabanno intaas uunbay ahayd inta isku noqonaysay tolaay ma inimadeennii bay laayeen oo inta lagu kicinayay tolaay ma qaar bay gowrgowraceen waa sawiro ay isku beegbeegayaan oo isasaarayaan inan keliya bay idhaahdeen waa la dilay inankiina waa ka hadlayaa inamay tuseenba oo tiifiyada mobiiladooda may ka duubeen markhaati ahaan kuway cidlooyinka duurkaa ku qaqabanayan halkaas ku gowraci lahaa 204 maanta 350 bay kor u dhaafeen maanta may ahayeen may tira koobeen garaadadooda ayaa gaar ka haya kuwa madaxdaana noo keena leh weli wax sameeyo soomaaliyeed miyaa maqasheen waxa weeyaan waa cuqubo kale waa cuqubo kale waxay ugu abaal gudeen dadkeennu intaa ka sugaynay waxay maantana ugu abaal gudeen tolaay dhulkeennii Somaliland waa kee dhulkay sheegayaan yaa u barooranayaan sheeg maxamed maxamuud dhulkay u barooranayaan ee ay u ooyayaan waa dhulkii ay Soomaali ka dhaadhiciyeen haddaanu qabiilkan nahay ingiriis baa na siiyey oo nagu wareejiyey oo annaga mas-uuliyaddeeda leh annaga kuwan meesha jooga waa inay ka guuraan haddaanayna yeelin inaanu xukuno soo intaa maaha dhulka annaga leh ingiriis baa na siiyey waa tanta baroorta keentay ee laga dhaadhiyay maxaynu ognahay waxaynu ognahay dhulka kun sannadood in reerkani lahaa inay ingiriisba diideen inay wax la saxeexdaan iyo inuu xukumoba ay diideen weeye dadka maanta la leeyahay dhulma guuri ee dad baa guura
halkaas la gaarsiiyay waxa dhacay cuquubadan dhacday iyo mucjisadan dhacday waxay ka timi halkan caruuraha iyo dumarka la laayay ee 8 bilood la garaacayay waxa lagu garaacayay nin gaalo ingiriis la oran jiray ayaa annaga reerkayaga dhulkiina nagu wareejiyay waatan ayaa na siiyay dhulkiina waatan anigana igu leeyihiin nagu raac oo nagu support cuqubadan iyo beentan iyo xaq darradan iyo dulmigan iyo cadaalad darradan iyo maxay ahaytay aakhira seegan iyo ifseegan waatay anigana igu riixiyeen ee ay lahayn xasanow nagu raaco nagu saboot waxay maanta haddana mar labaad yiraahdeen dhulkii ingiriisna siiyey annaga leh tolaayay dhulkayagii war soomaaliya miyaa garanaysaan dhulay halkaa ku leeyihiin oo kas sheesamayaa maqasheen waa cuqubadii maalin hore waxaan idinku yidhi 4 inay maanta haysta somaliland waa 4 cuqubada galay ee dulmiga iyo dhiigga faraha geliyey waa la soo qabtay kii dhintay in cigaal mooyeen intoodii kale inta la soo dabray ayaa dadka la horkeenaya ilaahay cadaaladdiisa cidi kama baxsato dulmigaad gasho ilaahay lagama baxsan karo meel lagama mari karo 4 inta la soo qowlalay iyo kuwii dembiga la galay ayaa maanta layn horkeenay waana soo noqonayaan weli dulmigii lagama dhammayn weli xaqii lagama gudin way soo noqonayaan waanan idiin sheegi doonaa waxa la kulmi doona xalay waxaan ku riyooday iyadoo xagga galbeedka niman dhaadheer oo ninka la yidhaahdo ina cagjar ayaa koofiyad sidan lahaa ayaan ku riyooday koofiyadu sidan lahaa waxaan isweydiiyey tolom xagga iyo gabiile baa laga soo galay markii aan saaka toosay waxaan idhi dadka maanta sidan u hadlaya waxay noqonaysaa dadka maanta weliba leh dhulkayagii tolaay ee dadkii la deganaa ku laayay weliba leh ina maana laga dilay iyadoo loo badbaadinayo weliba maanta caqligoodii kan keenay madax dhaqameedkoodii iyo siyaasigoodii iyo odaygoodii iyo sheekhoodii iyo shariifkii iyo maxay ta wixii dadkaasoo dhimig waa dadka laygu yidhaahdo waad ka dhalato waad ka timi dadkaa aan idinka sheekeynaya waa dadka laygu leeyahay ee laygu riixo ee soomaali ee igu riixo ee ugu tiraahdo fiqitolkii kama jarna tago waa inaad sidooda noqoto waa inaad la mid noqoto waa inaad sidooda u fikirto waa inaad nuucooda noqoto ayay dadka ugu leeyahay dadka maanta sidaa u fakeraya ee aynu ka filaynay in ay ninkii adduunka iyo islaamba yidhaahdeen war iskaga bax dadkan dhulkooda deegaankiinii tagta halka ay maanta uu yimi ee diiday ee caruurtoodii godka ku xareeyay 8 bilood halkay ku dareeri lahaayeen ee xafiiska ku dareeri lahaayeen ee soo qaban lahaayeen ee deldeli lahaayeen caruurtoodu ku laayay godadka ayaa maanta isagii soo raaceen oo soo barbar galeen oo ay saboorayaan oo ay maxay ahaytay u dagaalamayaan ma kuwaasaan anugu ka dhashay bay igu leedihiin soomaali ma kuwaasaan anagu isku dadnahay ma kuwaasaa ilaahay meel nagu wada abuuray ma kuwaasaa muslimnimo aanu wada sheeganaynaa ma kuwaasaanu qabiil wada sheeganaynaa ma kuwaasaanu deegaan wada sheeganaynaa No. waxaan leeyahay waa markii inoogu horreysay adduunka intaynu ku nooleyn waa markii inoogu horreysay intaynu adduunka ku nooleyn dad muslim sheeganaya oo soomaali sheeganaya oo ibni aadam ka yimi dhiiggiisii sheeganaya oo xayawaanka ka duwan oo timale qaarna xiirxiiran yihiin oo af soomaali ku hadlaya sida ibni aadanka oo qaabkan u fikiraya oo u barooranaya noocan oo noocan oo inagu dhex jiray oo aynu intaasoo sannadood la noolayn oo aynu maxay inagu dul noolaa oo wax inala qaybsanayay
oo inala deganaa oo soomaaliga inala sheeganaya waa kuwan dadkii caruurtii laayay ee dumarkii laayay ee sadonka loo aasay ee guryahoodii ku dimiyey ee dhakhtarka maanta lagu daweynayo dumiyey dhaawacoodii maanta dhakhtarka lagu daweynayo ee la dhigay raggii madfaca la dhacay ee biyihii maanta kuwa dhaawacooda iyo maxaabiistooda la siin lahaa dumiyey ee masaajidkay ku tukanayeen dumiyey ee biyihii layrkii maanta lagu qali lahaa kuwa dhaawacooda ha dumiyey ayaa maantana waxay keeneen inay hargeysa ka baroortaan oo ka hanjabaan oo weliba yidhaahdaan tolay dhulka yagii iyo xadka yagii. Isweydiinta aan ku gebagabaynaya waxa weeye halkay ku dambaynayaan. In badan oo hore waan sheegay, in badan oo horena aniga dadkayga maaha kuwani, dadkii Ilaahayna wada abuuray dadkani maaha, dadkii sida bini aadanka loo abuuray dadkani ma aha. Hadda ma wada sheegayo dadka oo dhan, masaakiinta shicibka ee dumar leh ee caruur leh ee shiikh leh ee maxaa miskiin leh ee qax doonaynin ee jeelka lagu ridayo hadday hadlaan aqoonyahankii ka qaxa jeelasha lagu gurayo, masaakiinta warsanaysa waxoodii la cunay ee daankan la dhigay, biyo la-aanta haysatee, dhakhtar la-aanta haysatee, dawo la-aanta haysato, kuwa kama hadlayo. Kuwaan ka hadlayo waa kuwa maanta daawanayseen, waa kuwa xukuma, waa kuwa xisbiyada sheeganaya, waa kuwa madax dhaqameedka sheeganaya, waa inta xukunta waxaa soo raaca wadaadada dushooda hoostooda caruura kriminaalka lagu leynayo, lagu xidhxidhayo, ee lagu cadaabayo, ee madaaficda dad muslima lala dhacayo ee ka aamusan. waa wadaadadoodii, waa intaa la hadlaya, waa intii hogaaminaysay weeye. Qabiil waa imisa? Yaa qabiil lagu sheegi karaa? Lix nin oo khalad isku raacay waxay ka badan weeye qabiil. Si fiican u dhegeysta, lix nin hadday khalad isku raacdo waa qabiil baad odhanaysaa. Miyaan anugu ka baxsanahay marka la yidhaahdo reer Sheekh Saxaaq waa ku jiraa dembiga? Qabiil ahaan baan ku jiraa. Isaaq anugu kun goor baan idinku yidhi kuwa maanta hogaanka haya waa isaaqiizamkii, laakiin kuwii madax dhaqameedkoodu hadlay ee xumaanta u arkay ee garxajisida la dhahaa ama T6 way mahadsan yihiin. Kuwa iyaga ay 24 saac hadlaya ee maxay haytay wadaadkoodii leh ee coldoonkooda leh oo u wadaada ee wariyayaashooda leh ee dadka maxay tahay dhalinyarada leh ee difaacaya dadkaas iyo xuquuqda iyo xaqdaradaas, waan u mahadnaqayaa. Kuma jiraan wariyayaashoodii iyo aqoonyahakoodii iyo qoraalladoodii dabadda u yaacan, dabadday wareegaan hablo iyo inamaba. Aniga dil baa laygaga xukumay, aniga airbootka hargeysii sawirkayga ku dhajiyeen, inan baa ka fujiyey, midna qalan buu wajigayga mariyey. Airbootkii igu soo dhajiyeen anoo iyo Western jooga ayaan kaga ammaan waayey, oo ay airbootkii igu soo dhajiyeen sidii iyagu ay adduunka xukumaan. Why? Because waxay leeyihin sida iyada noqo dulmiga jeclow, dhaca iyo qabyaalada jeclow, Soomaali nacaybka jeclow, lafagurashada jeclow, beenta jeclow, xumaanta iyo dulmiga aanu dadka dhulkooda ku haysano ee aanu qasabka ku haysano nala jeclow, aakhirana naarta nala gal, aakhira cadaabta nala gal. Maxay yeelaa dadka Soomaaliyeed oo 24 sano horteed baan diiday. Waxaan la talinayaa inta ka hadlaya waa maxay? War ka daaya, war dhulka ma lihidin, war dad ma lihidin, war Soomaali ayaa dulmi iyo been ka sheegtay 1981 oo aada waxaad ogtay ku samayseen
war leedarrada al-shabaab halkan ka dirtaan oo toddoba jeelka ka sii deysiin